الله تعالى. maamulka gobolka banaadir iyo kan degmada yaqshiid ayaa maanta waxay si wada jir ah u dhagax dhigeen ismaha wadada interlog ah oo isku xireysa waaxyaha heegan iyo horseed waxayna wadadan toos u galeysaa degmooyinka fagax iyo suuqbacad wadadan oo kamid ah horumarada ka socda degmada yaqshiid ayaa waxa dhismaheeda iska kaashanaya bulshada deegaanka iyo maamulka degmada yaqshiid gudoomiyaha ayaa bulshada degmada yaqshiid ku amaanay sida wanaagsan ay markaas uga qayb qaataan horumarada degmada isagoona sheegay in wadooyinkan iyo wadooyin kale oo markaas la sii dhagax dhigi doono dhamaan shacabweynaha degmada yaqshiid ee halkan sida quruxda uu soo camiray oo juhdigooda iyo waqtiga mugala bixiyey intaas kadib maanta waxaan halkaa u joognaa dhagax dhigga wadada dayaxa mool oo xiriirinaysa hotel golden ama soomaali boosto ilaa isbitaal qaadi fagax xiriirinayso aada ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan dhagax dhigaan intaas kadib waxaa wadadan ilaahay fadligiisa kadib juhdi weyn ku bixiyey guddiga halkan taagan ee xaafadda ee is abaabulay ee juhdiga bixiyey ee dadkii deegaanka abaabulay shaqo fiican ka qabtay aaday u mahadsan yihiin rooba da-ayo nimca ilaahay da-ayso intaas kadib insha allahu tacaala waxaa halkaas kugu imaan doonaa xarigijarka wadadana insha allahu tacaala isugu imaan doonaa wadada wadda muhiima oo suuqbacaad ilaa fagax xiriirinaysa waaye insha allahu tacaala sidoo kale waxaa qaybta kale lagu dari qaybta kale insha allahu tacaala waxaa lagu dari doonaa ilaa jara suuqbacaad ilaa jara daawudna insha allahu tacaala waa lagu dari doonaa oo lagu gudbi doonaa waxay ka mid tahay horumarka iyo bilicda degmada yaqshiid ka socdo oo maamulka gobolka banaadir oo hogaaminayo ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir maxamed diiriye yabo ayaa bulshada degmada yaqshiid ku booriyey inay si weyn isaga qayb qaataan amniga oo qayb libaax leh ka qayb qaadanayo horumarka degmada degmadaas iyo dadka bulshada degmadaas degan aysan isgarabsanayn ayadana maaragtay waxba ma qabsan karaan la-aanta shacabka la-aantiis waxaan arkaynaa baryahan oo reer yaqshi dadka ay uga duunaayeen dad laga yaabo inaysan xilligii kacaanka kadibba aysan degmo imaan looga yeeri odayaashii hablihii dhallinyaradii kulligood in maaragtay degmadoodii inta yimaadaan oo halkaas maamulkoodii la kulmaan in layska waraysto horumarinta degmada in layska waraysto xaqiiqatan reer yaqshiid ayaa hawshaas bilaabay ayagay gooni u tahay waxaan rajaynaynaa degmooyinka kalena inay ku daysadaan waa fiican yihiin hadda qaar ka mid ah degmooyinkaa bilaabay laakiin sideeda markaad rabtid bulsho inay wax kula qabato garabkaada istaagto waa in sideeda bulshada iyo adigu waa inaad xiriir leedihiin waa inaad wada hadashiin waa in waxa la rabo in la qabto bulshada aad ka dhaadhicdid marka hore dantoodu inay ku jirto waa dhowood waxaan arkayaa magaaladan ama suuqyada waaweyn cameroonian lagu xiraayo ayagoo dadku ay diidan yihiin laakiin dadku ma dareensanayn baahida kaameradaas ay u qabaan midda oo dowladdu ay u qabta midda iyagu u qabaan inay ka badan tahay dukaamada iyo ganacsiyada furan iyo xataa guryaha tuugu markuu soo galo kaameradaasaa qabanaysa midka raba inuu dadka shaarka dowladda ku dhaco kaameradaasaa qabanaysa midka raba inuu u mooryaameeyo kaameradaasa qabanaysa faa'iidada marka shacabku uu ku qabo iyo midda dowladdu ku qabto midda shacabku ku qaba ayaa badan marka sideedaba dowladu sideedaba shacab la-aantiis ma shaqayn karto shacabna dowlad la-aanteed ma shaqayn karo aada iyo aad aad u mahadsan tihiin guddiga waa u mahad celinayaa waxaan u mahad celinayaa dadka reer yaqshiid waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan labadan waax dadka degan wadooyinkiina inaad dhisatiin maamulka garabkiisa aad istaagtiin waxaa ku jira danta dadka iyo danta dowladda intaba ayaa ku jira waa mahadsan tihiin maryaladana xuseen warbaahinta dalsan muqdisho